dalalka madaqada ku yaala waa inay arinka ka fiicnaan bal xiriirka tooska ee dhexmaray shabaabka iyo xuutiinta in Iran ay kala u kala hadlay ee Iran kala hadlay waftiga ra'iisul wasaaru ay ilaahdeen xuutiinta waxa uu sheegtaan inay ka noqdeen heshiiskii dhexmaray iyaga iyo shabaab ka noqdeen marka waxa la isweydiinaya xuutiintu ma aqbali doonaan xusiga Iran uga imanaya oran doona si wargeysku qorayo ha taageerin shabaab miyeeli doona sidee noqon doontaa ma sida Taliban lagu wareejiyay Afghanistan ba shabaab kana Soomaali lagu wareejin doona taama miiska la keenay doona ma dowlad ay labadooda ay wada leeyihiin ayaa meesha iman doona waa la qaybsan doona wuxuu power sharing-kii ba iman doona xukunkii wadaagi doona qaybna waxa ka iman doonta dowladda hadda qaybna shabaabka ka iman doona taas ma iman doonta maxay ummada ku kala xukumi doona nidaamka sharciyeed ee qaadan doona nidaam noocyeeya sidoo kale warbixintu ay sheegayso xiriirkan ee Iran la soo sameeyay Soomaaliya wuxuu sameyn doonaa qasb uu sii gelin doonaa marka hore mandaqado iska qas ku jiray mandaqada geeska Afrika ee wadamadaasina waaweyn ma ogolaan doonaan ee soo dhex gasho Iran markii Xasan Sheekh ee xukunka hayay teerinka si koowaad isaga xiriir foo jiray Iran iyo ka dhaxay Muqdisho oo waqtiga isaga ku eedeeyay wasiirkiisa waqtigaas ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waxay ku yidhiin dawladda Iran inay fargelin ku sameeyso gudaha Muqdisho nabada ay kulantii haboon daawadayaal meel kastood ku sugan tiin ku soo dhawaada barnaamijka xogaysidee oo maanta marti ugu yahay aqoonyahan falanqeeye siyaasadeed Axmed Xuseen Ibraahin oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda geeska iyo sidoo kale ta dunidaba Axmed ku soo dhow telefishanka CBA aad iyo aad ula dhowahay adiga CBA waxaan soo waanay mahad celinay fursada siiseen inaynu wax kooban iska nilaahno barnaamijka ay noo diyaarsan maanta inaynu jeedino insha Allah Axmed waad mahadsan tahay onorkaaga mahad celinay waqtigaaga aad noo soo hortay adigoo aad u mashquul badan sidoo kale barnaamijkan inta uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid ka yihiin isbeddelada dunida ka dhacay sidoo kale saameynta ku yeesheen geeska Afrika oo inta badan xasaradihiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay taagnaayeen waxa ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibare inuu booqday dalka Iraq bal kulankaasi muxuu daaranaa maxaase laga filan karaa bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ugu mahadcelinayaa xamse mar labaad adiga iyo cameramankaba iyo TV-ga CBA fursada uu siiyay inaynu wax yar kooban ka nidaahno xaaladaha soo cusboonaaday ee mandaqadu barayso usbuuc ka hor waxaa booqashay ku tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo team la socday dalka Iraq kulankaas oo la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Iraq guddoomiyaha baarlamaanka Iraq ujeedada kulankaas oo dhowr arrimood badaarnayd qodob koowaad Soomaaliya doonaysay in deyn caafin ah Iraq u sameeyso lacag wax lagu qiyaasay ilaa 200 milyan ayay Iraq ku leedahay Soomaaliya ka wajiyo hore jiray oo Soomaaliya ay Iraq ka caafiday deynti marka wajiga labaadna wixii Iraq ay ku lahayd Soomaaliya deyn inay ka caafido iyada laftigeeda meesha ku jirtay iyo in xiriirka Iraq iyo u dhaxeeya Muqdisho soo celiyo madama imika xaalad ahaan marka la eego Iraq laftigeeda iyadu ay ku jirto waqtigii ay kasoo kabanaysay dagaaladii colaadihii muddada dheer ay ku jirto hadda ay ku jirto dib u dhis ama dib u qaabeyn oo hadda aad arkayso marka eegto dalka Iraq inay ku jirto in la dhisayo wadooyinkii isbitaaladii dib u qaabeyn dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ay ku jirto Muqdisho laftigeeda iyaduna xaalad noocaas oo kale ay ku jirto ayaa waxay doonayeen maamulka hadda Xasan Sheekh in diin caafin ay u tagaan cilaaqaadkii u dhexeeyay siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa iskaashiga amniga ee Iraq ee la haysa Soomaaliya in dib loo soo celiyo hadda la sameeyo wixii deynana hadda laga caafiyo maadaama adduunyadu in fara badan deymihii ay ku lahayd Soomaaliya ay ka caafideen ka inahaas u daarna ujeedada guud ay galeen inkastoo jireen ujeedooyin kala gaargaar ah oo meesha ka dhacay way ujeedooyinka kale aad carabka ku tilmaan carabka ku yiraahdaysa iyaga waanu iman doonaa laakiin maxay Soomaaliya ka baran kartaa dalka Iraq kulli Iraq wax laga baran karaya oo ugu muhiimsan waxa weeyaan dal intuu dagaal galay dagaalkaasi ay ku soo qaadeen dawladda shisheeye dabadeeto burbur soo gaaray madaxweynihiisii ku dhex dhintay haddana aan dalkaas aan noqon dal isdhiibay
oo meeshii ka baxay oo laakiin soo kabtay oo dhinacyo fara badan ba soo kabtay haddana isku diyaarinaya inuu qayb ka noqdo dhaqdhaqaaqyada hadda socda dhinaca kale hadda Ciiraaq waxay bixisaa oo ay siisay arday fara badan oo Soomaaliyeed scholarship arday qaaday ayaa jirtay marka inaan qof marka uu kufo aanu is diibin oo Ciiraaq iyadoo burbur gaaray inaan is diibin laakiin si Ciiraaq ay ka soo kabatay taasay ka daynaysa Muqdisho in haddii colaad kasta oo la galay dagaal kasta la dhaco aan is diibin ay jirto fursad dib u soo noqosho ama fursad dalku soo laaban karo marka dal dhowr iyo toban sano ka hor colaad ay ku jirtay oo dhexdiisa qaybsanaa oo marka qaarkood Sunni iyo Shiici u dagaalamay oo marka qaarkood dowladaha gobolka ku yaala Khaliijka oo kale iyo iyaga laftigoodu hirdinka ay ka dhexay bariga dhexay laftigooda imanayeen haddana hirdinka iyo xoolada intaa laga inaan isku diibin markii imika ciidamada Mareykanka oo faraha badan ay ka baxeen iyagu ay iskood isku istaageen oo iyagu ay intay dib heshiisiin galeen iyagu ay qabsadeen oo hadda iyagu ay noqdeen dowlad isku tagay dowlad isku tagta oo iyadu madax banaan taasay Soomaali hadda kaga dayn karaysa way marka aynu kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranay intay kaga nimaadno maxaa kale ku hoos dugnaa baad u malaynaysaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulli waxa jirtay wargeys wadamada bariga dhexe soo baxo almashar la yiraahdo .com afka carabiga ku hadla ayaa wuxuu sheegay isagu dhinac kale ka yagay booqashada uu ra'iisul wasaaruhu ku tagay wuxuu sheegay booqashada waxa ku jirtay buuri booqasho qarsoodi ah jirtay oo ay wada yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii la socday iyo qaar ka mid ah ilaalada kacaanka oo saraakiisha u sareeya dowladda Iran maadaama Iran in fara badan ay saameyn ku leedahay dalka Ciiraaq haddii xuduud ahaan noqoto haddii noqoto ay ideolojiyada Shiicinimada oo in fara badan iyadoo ay saameyn ku leedahay dalka Ciiraaq ayaa waxa dhacday buu leeyahay kulan qarsoodi ah oo u dhexeeyay saraakiisha u sareeya ilaalada kacaanka iyo wafdigii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulankaas oo daarnaa in dib loo soo jafo oo dib loo soo celiyo la soo cusboonaysiiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay Muqdisho iyo Tahraan in la soo celiyo iyadoo waqtiga ilaalada Iran ay u ballan qaaday Soomaaliya inay siiso lacag gaaraysa buu wargeysu sheegaya lacag $100 million in la siiyo Soomaaliya si ay xiriirku soo celiso waxaanu ogsoonahay 2016 markii Xasan Sheekh uu xukunka hayay teerankiisa koowaad isagaa xiriir foo jaray Iran iyo ka dhexeeyay Muqdisho oo waqtigaa isagaa ku eedeeyay wasiirkiisa waqtigaas arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi dowladda Iran inay fargelin ku sameeyso gudaha Muqdisho waqtigan waxa jiray oo aad u kacsanayd xisadda u dhaxaysay Iran iyo wadamada Khaliijka ay aad u sareysay marka wuxuu ku yidhi waqtiga in Iran ay fargelin ku sameeyso arrimaha Soomaaliya iyo inay qas ka wadaba geeska Afrika labada qodob ay u keydinay ilaahdeen waxay u qabteen waqtiga ay xasuusanayo 27 saacadood ay ilaahdeen Iran ay ka baxdo safaaradeedana ha xirato iyagana waxa uu yeelan safiirkii ka joogay Iran marka waxa la isweydiinayay hadda baahida keentay Iran waa Iraantii haday ku eedeenayeen inay qasabeenayso geeska Afrika maxaa iska bedelay haday lahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay fargelinaysa maxaa iska bedelay iyagoo marka ay doonayaan iyada laftigeeduna inta ay sinayaan laba inba lagu soo riyo waa xirmo military baa la yiri iyo xirmo dhaqaale ay Iran u ballan qaaday inay dhinaca ka taageerto laakiin dee waa taageero xadidan oo Iran maadaama ay haysta waxan section iska loo yaqaan inuu qabateen afar badan dhaqaaladu ma aha sida wadamada Khaliijka lacag badan la bixin karo qaar $100 million ayaa ay $100 million way iyo baheen xiriirkina ahayn in dib loo soo cusboonaysiiyo Iran iyo u dhexeeyay iyo Muqdisho oo safaaradii hadii la soo bilaabayo iyo waxyaabihii kale ka taageeray haddii toobar tahay marka arrimahaas arrinka ayaa jiray buu isagu wargeys kula fiisay sheegay uu leeyahay arrin qarsood laakiin markii dambe ee soo baxay Iran dhaqdhaqaaqyadeedii ay ku lahayd bariga dhexe aad u ballaadhay sidoo kalena waxa ay danaynaysaa geeska Afrika maxay tahay ujeedada ka dambeysa waxaanu soo dhigay dawladda Iran loo yaqaan iyadoo cunu qabateena fara badan ku jirta haddana waa ismi dhiibin oo inay saameyn si sameysi doonaysa oo wadamadan iyada la jaarka ah ay u sii gudubto wadamadan bariga dhexe saameyn fara badan bay ku leedahay oo way gaadhay waxaan Ciiraaq imka sheegayno kale way joogtaa Bahrain oo kale way dhalqaaqyadu way jiraan halkaa haddeen soo gaarno Syria, Lubnaan, Beirut, Yemen haddeen soo gaarno dalalkaas oo dhan waa Iran way isku balaarisay oo ay ideolojiyadeedu Shiicinimada oo dhinac bay ka socotaayo fikirkeedu saas uu gaaray oo hadda waxaan arkaynaa Yemen inta uu faraha badan wax gacanta ku hayo waxa uu tiin oo
oo aad loogu eedeeyo de cadahayna Iran ba taageero muuqda siisa ee Houthi-inta ee marka waxay doonaysaa Iran inay isku xidho dhowr kanaalba iyadoo Hormuz Iran haddii kala leh in kanaalka Hormuz loo yaqaan ay gacanta ku dhigto inay gacanta ku dhigto kanaalka Suez dhinaca Masar ay ka gaadho inay soo gaadho dhinaca kale kanaalka kale timaado Babel Mandi maadaama ay joogto badii caseed oo Iran ay Yemen ay joogto inay soo durto mid doorsa marka iyada laftigoodu ay ka mid noqoto xulafada geeska ku hordamaysa maadaama iyada laftigoodu ay dalal ku yaala badii caseed ay gacanta ku haysaa waxa uu harsanay tahay wax yar oo kooban in cilaaqaadki doonaysa marka wadamada badii as ku yaala ay xoojiso Yemen haday tahay Eritrea iyo hadda ay Soomaaliya doonaysa inay bilowdaba inay gacanta ku dhigtay doonaysa ayo wadamadan qowda ay loolan kula gashay kula tartami karayso inaas ay keenaysa inay isku xulato marka geeska Afrika iyo waxay doonaysa inay isku xulato bariga dhexe marka awoodeedii ay noqoto marka cunno qabateynahan saaran mid doonaysa meel ay kula baxdo wani kaliya geesa aray godoon u gelin siyaasi marka wani dawladuhu yaaca marka cunno qabateyn la saaro ciriiri dawladu gasho wani ciriiri qof ka booda hadii kale meesha dawlad ahaan insulator bi noqonaysa meesha ay ku xulmeysa marka way isbalaariso isbalaarinta isbalaarisay ba waxaan muuqan kareen cunno qabateynahi la saaray ayaa meesha wax fara badan ba laga yaabaa inay ka baxaan oo iyada laftii gaasteedii Iran dalalka ugu fara badan ee gaasta leedahay inay suuq u heshaba ay u raadinaysaa badee Ruushka ay gaarsiinaysaa iyo Shiinaha in geeska Afrika laftiisa suuq uga hesho gaasteedaas oo cunno qabateen maadaama galbeedka ka saaratay dunida in dhinacan geeska u soo wareegto iyada laftiisa ay siyaasadda wareegaysaa soo marka ay mashquuliso wadamadii gudaha galbeedka geeska laftiisa Ruushka iyagu ay xulafada noqdaan oo meel kasta Ruushka imaadaan Iran soo geliyo ilaa ama biiska la isticmaal ama iyaga laftigood gooni gooni loo siiyaba inaas laga yaaba maxaa caqabaday hortaagan inay heshiis rasmi ah gaadhaan Soomaaliya iyo Iran horta caqabaduhu way fara badan yihiin kow caqabada koowaad waxaan oran karnaa haysata waa wadamadan gacan siyaasadda saameynta ku leh Soomaaliya wadamada khaliijka iyo wadamada galbeedka iyo Turkiga wadamadaas ayaa caqabad ku yeelan karaya haddii aan soo qaadano wadamada khaliijku waxay taageeraan dawladda oo dawladda Xasan wadamo ka mid ah khaliijka taageera wadamada galbeedkuna miisaaniyadan ay ciidamadu ku shaqeynayaan iyo dhaqaaqan iyo haday tahay golayaashooda waxyaabahan ay dawladdu fasilitaal gareeyso dhana dhaqaaqa xukuumadda ay galbeedku taageeraan marka wadamadaasi ma ogola Iran inay ku fido geeska Afrika iyo inay saameyn ku yeelato Soomaaliya toona marka waxa dhici doonta in heshiisyada kula jira wadamada galbeedku iyo wadamada khaliijku Soomaaliya ay dib u eegaanba walaalaan dib eegis baan ku sameynayna anaga laftayga heshiiskan kula jirnaa marka meel Iran ay soo gashay wadamada galbeedka iyo wadamada khaliijku ma doonayaan ka sii shaqeeyaan iyaga laftigooda marka iyaga labada option baa u yaali doona Xasan Sheekh ayda inuu qaato Iran ilaado Iran baan ugu aya iyo inuu ilaado waxaan ugu aya wadamada galbeedka iyo khaliijka iyagu meel ma wada qaadi kareysa ma Iran iyo khaliijka iyo reer galbeedku Soomaaliya ma wada qaadi kareysa min ahaan baa meesha geli doona min ahaan meesha ka bixi doona marka waa caqabadaha hadda taagan sida wadamadaas u aqbali lahaayeen way adag tahay hadda waqtiga la taagan yahay ogolaadaan waayo waxay diiday yihiin saameynta ay ku yeelanaysaa Iran geeski iyo inay ku fido daba iyo inay Soomaaliya laftigeedii ay soo dhex gashay intaa midna ma ogola Turkiga Qatar waxay ognahay inay xiriir qoto dheer ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyaga laftooda mowqif noocii ah ayay ka qaadan doonaan hadii ay dhacdo in heshiis uu dhexmaro Soomaaliya iyo Iran imika warbixintu waxay sheegaysaa Qatar oo kale waxay ilaadeen way ogtay waa inay la socotaa dhaqaaqa hadda Iran ay wado waana ka aamustay wax dhiban oo maaragtay warbixintu sheegaysaa oo iyadu si dadban bay u taageersantay Qatar inay xiriir Iran la soo sameeyo Soomaaliya laakiin Turkigu maadaama uu gacanta ku hayo ciidamo fara badan sida ciidanka maxay ahayd ciidamadan muxuu ahaa gorgoro kale Turkiga gacanta ku haya marka Turkigu ma ogola in Iran ay saameyn ku yeelato hay'adaha amniga meesha lagu dagaalamayo waa ciidamada maadaama Turkigu ku hayo ciidamadii soo gacanta ku hayo qaar dhaqaalahooda qaar bixinayo qaar uu beeska ku leeyahay Muqdisho ku tababaro qaarna uu Turkiga u diraba saddexda uu isagu ka taageerayaa marna dhaqaale ahaan marna tababaran u taageerayaa ma yeelayo in Iran ay soo fargeliso Soomaaliya inay tirado ciidamadaas anigu lafteedu aan ku sameeyno maadaama Iran iyo Turkiga uu loolan kaga dhaxeeyo ay isku haystaan bariga dhexe uu loolan adag uu iyaga ka dhaxeeyo inay loolankoodii loo soo raro Muqdisho oo ku tartama isagu marna ma aqbalayo mana accept garayn karayo marka isagu wuxuu doonayaa hay'adaha amniga uu hayo inay ka madax banaadaan galbeedka iyo khaliijka kale wax saameyn isagu markii laakiin Iran waxa weeyaan waa laba dowladood oo ku tartama bariga dhexe marka ma yeelayo
inuu soo galo Iran ay soo gasho hay'adaha amniga ee bulshada ka dhisan inay tiraahdo hay'ada kamid aan gacanta ku dhigayo oo taageeray ta ma kasab garan karayo in hadii aynu eegno aqoonta aad u leedahay dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ma laga yaabaa in Iran iyo Soomaaliya xiriirkan ay bilowdeen in dawladda shisheeya ay garabka ku hayaan oo ay Iran ay tahay maqaar saar hawada kartaa kulli cid ugu badan taageero ka heli kartaa waa wadamada bariga adduunka Ruushka iyo Shiinaha maadaama xiriirka Ruushka iyo Shiinaha ka dhaxaya Turkiga iyo Iran ay fiican yahay kuwa wax laga yaabaa Iran inay taageero fiican u hesho laakiin waxa intaa ka soo haray xalaga weyn lagu helay laakiin marka wax laga yaabaa in Iran iyada lafteedu ay tahay amil ay tahay dawladda kale iyada lafteedu ay ka dambeeyaan ama ay ka horeeyaan bay doonayaan inay ku soo dhaweeyaan marka Iran soo gasho Soomaaliya in laftiisa dawladda kale iyo laftiisa ay soo galaan iyadoo ay tahay ba wakiil dawladda kale iyadoo ka wakiil marka kulli waxa garab ahaan Iran inay maanta soo timaado garab bay haysataa waxa noqoto khaliidka carabta laftiisa inay dawlad ka haysato iyo bariga adduunka galbeedka adduunka taageero kama helaysa Iran laakiin waxa keenaysa waa bariga adduunka ka xulafada bariga iyo dalalka khaliidka dal kamid ay taageero ku helaan halka Iran inay ku soo dhiirato hadda ay tiraahdo waxaan doonayaa inaan dib u soo jeefo xidhiirkayga siyaasadeed iyo teedii diblomaasiyadeed ee naga dhex saarnay iyo Soomaaliya. Saameyn noocay ayu ku yeelan karaa xiisadii diblomaasiyadeed iyo xasaradii hore uga taagnayd geeska Afrika xidhiirkan bilowga ah ee Iran iyo Soomaaliya. Sida warbixintu sheegayso xidhiirkan ee Iran la soo sameeyay Soomaaliya wuxuu sameyn doonaa qasb uu sii gelin doonaa marka hore mandaqado iska qasb ku jiray mandaqada geeska Afrika wadamadaasina waaweyna ma ogolaan doonaan inay soo dhex gasho Iran galbeedka iyo wadamada khaliijka ma yeeli doonaan oo xisadii kacsaneyd marka horeba galbeedka iyo bariga adduunka ay ku loolamayeen iyo wadamada khaliijka geeska Afrika Iran hadana tiraahdo waa imanaya qasbiga bi ku keenaysa mandaqada oo wax laga yaabo Iran naftigeedu marka dadkan arrimaha siyaasadda daraasay waxay leeyihiin maadaama iyada naftigeedu cuno qabateen afar badan haystaan Iran waxa maxay xiriirsiyo waxay doontay sameyn kartaa dowlad waxa Allah waxay doontay yeeli kartaa maadaama iyada qaab ku socoto reaction qaldan bi ka sameyn kartaa geeska Afrika naftigeedu waxa sameyn kartaa inay jabhada taageerto waxa sameyn kartaa inay naftigeedu qasas ay dowladahan geeska ay ka sameeyso oo markuu qofku aan wax isaga wax u dhowrtaan u jiray waxa maxay xiriiriyo waa sidii dadku sheegayaan Iran markay xaqa soo gasho wax laga yaabo inay juqraafi ahaan iyo siyaasi ahaan mandaqada laftigeedu ay xasilooni darro qayb ka noqotay in mandaqadu ay wajahdo way dawladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa la filayaa inuu dhawaan heshiis saddex maro heshiiskaas ma xal ka filan karaa marka gabadha xina laftiisa sheego shirki ka dhacay uu ka qayb galay Oslo ayuu khubadi uu jeedinayay Xasan Sheekh baa wuxuu ku sheegay inuu ahaan isagu daneynayaan wala hadalla inay la furaan shabaabka oo ay la hadlaan intii qori iyo arrimo kale ay ku geli lahayeen marka waxa intaas xogtaas waxay idaa ka fiirisay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo hoose oo la doonayo in shabaabka iyo la soo keeno Xasan Sheekh maadaama horumar ka keenin karo waa dagaalkii lagu waday shabaabka labada sano oo joogayba aan wax horumar weyn aan la keenin oo marka cid ka adkaato ayaa diida wada xajoodka laakiin marka labada kooxood ay islaaynayaan ay isku awood noqdaan ama aanay kooxmeeshi ka bixin marka uu isku duldaalaan wax laga yaabaa inay ilaahdaan inuu heshiis galo oo dawladda fara badan ayaa sheegaya inay arrinka riixayaan oo ay ka soo qaadan karaan Norway iyo Qatarba ay doonayaan in la wada hadashiyo waxa dhowtoole laba arrimood ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan sidee baa horta loo qaybsanayaa siyaasadda oo qodob ima doona dhaqaalahana sida loo wadaagi doona oo qodob iyo sawir meesha laftigeeda ima doona oo marka dadku waxay isweydiinayaan Al-Shabaab kuma noqon doonaan sidii daalimaan ay Mareykanka wada hadalka ula furtay kale Al-Shabaab kuma la furi karaan Soomaaliya oo ma iman karaan oo miiska wada hadalka inta yimaadaan ma soo istaagi karayaan iyagoo rag badan oo iyaga ka mid ah Mareykanka laftiisu wax yaraado uu saaray qaar far badan iyaga ka mid ahna uu lacag madax xooga oo dusha ka saaray mise ma u jajaban yihiin inay siyaasad ahaan waqtigan ay la jaanqaadi karayaan oo yihiin dad nidaamkan dowliga wax badan ka faa'iisan oo arrimaha siyaasiga qayb ka noqon karaya sidee noqon doonta ma sidii Taliban lagu wareejiyay Afghanistan ba shabaab kana Soomaali lagu wareejin doona taama miiska la keenay doona ma dowlad ay labadooda ay wada leeyihiin
aya meeshii iman doono wala qaybsan doona waxa power sharing kiba iman doona xukunki wadaagi doona qaybna waxa ka iman doonta dawladda hadda qaybna shabaabka ka iman doona taas ma dhacay ma iman doonta maxay ummada ku kala xukumi doona nidaamka sharciyeed ee qaadan doona nidaam noocyeeya ba system key system u gooni ay sameysan doonaan way oran doona system kaas labadiina daraf ba qancinaya oo waxyaabaha hadda taagan oo u baahan laakiin hadana wax la sheegaya in hadaan u dib u ka dhicin gasho madaxweyne laftiisu khudbad dhowr cashe kor jeedin walaha wada hadal lamigii la dagaalba naga dhaxaya waanu la dagaalamayna hadana laftigeedu waxay sheegayaan in wada hadal la doonayo qadar inuu ka dhaco horta in oo tabal horta la soo xirfaristo la ilaado bal miiska wada hadalka kaalay oo bal wax wada hadal marka sababta ugu weyn ee taageeraysa waa laba arrimood ciidamadii atmis soo baxaya sanadka dabeecadooda oo deesada ku eegtahay oo wali midowga afrika laftigiisu soo gudbinayo in aan maqul aad talabada saarin oo ama dalalka qaarkood la reebo ama ciidamo nabad ilaalin noocan ka duwan la keeno taana waa ka qeyliyay madaxweynaha kenya william ruto oo u tagay maraykanka waa ka sheegay ku yidhi haddii ciidamada laga wada saaro shabaab baa la wareegi doona buli soomaaliya dhano marka wadamadii mandaqada ku yaala dhan saameyan ba kuna saxday ethiopia tahay kenya uganda tanzania wadamadaas ilaa soomaaliya jabuuti intiina xaka ku taalo dhan dee waa xasiloon darra imanaysa qodob kalaad iyadoo horumar dhaga keen waa dagaalka lagu waday labada qodob markay israaceen ayaa wax laga yaabaa darafyadiina daraf saddexadoo daraf guuleysteen aan u jirin in la kala daalo hadda la yidhaahdo waxaynu isku hayno miiskayna wada keeno marka hadda in wada hadalka minadhan laga keeno waqtigan dhow way adkaan doontaa markaad eegta dee abrojka ay ku kala duwan yihiin taalibaan iyo al-shabaab marka las barbar dhigayo al-shabaabna waa iyadu waxay ka tirsan tahay waa dalada alqaacida taalibaan iyadu way ka madax banaanay waa nimankii ardayda ahaa afghanistan berigii ruushka ka dagaalamayay dhankaas ayaga la raacinaya waa dad dilkay ku dhex jiray ahay kun laakiin go-aamada ugu dambeeya waxay ka qaataan alqaacida oo haddii wada hadal ay la furayaan xasan sheekh waxay kasoo idan qaadanayaan alqaacida maadaama dalada alqaacida ku jireen alqaacida hadday u ogolaatay al-shabaab inay wadahadal la furaan xasan sheekh markaasuu bay geliyaan haddii diidana kama yeeliya marka taaliftigeedana waa caqabada hadda taagan haddii ogolaadaana dee mustaqbal hadda ma ahe wax laga yaaba mustaqbalka dambe inay wadahadal iyo siday u geli doonaan iyada laftigeeda doonaya dadka dee aynu ka midnahay soomaalilan iyo dadka mandaqada degan arrimaha noocaasa kuwa arrimo xasaasi amnigeena guud national securitygeena guud buu saameyn ku yeelanaya arrimuhu say socdaan dhaqdhaqaaqyada noocaasi amniga in feejignaanteena iyo wacyigeena amniba uu sareeya la doonaya way inta badan waxay jira hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey ama soo baxay oo sheegaya in al-shabaab iyo xuutiyiintu inay xidhiidh yeelan doonaan iyada lafteeda xasaradii geeska afrika maxay kusii kordhin kartaa taa waxaa qoray wargeyska loo yaqaana CNN-ta oo kasoo xiganaya ila sirdoono mukhaabaraadka reer galbeedka weliba maraykanka ayaa ku wargelinaya wadamada geeska ku yaala inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya al-shabaabka iyo xuutiyiintu ay galeen warbixinaha qaarkood waxay sheegayaan in khubro ka tirsan xuutiyiintu ay yimaadeen gobollada dhexe markaa heshiisii ay galeen oo ay soo galeen sidii warbixinuhu sheegayaan marka waxyaabaha laga cabsi qaba waxaa ka mid ahaa in xuutiyiintu ay ku hubeeyaan al-shabaabka hubabka fudud sida daroniska yare marka isqarxinaya gantaalaha yare balastiga in lagu caawiyo haddii lagu caawiyona danihii maraykanka mandaqada ayay saameyn ku yeelanaysa oo safaaradihii ku yaalay muqdisho safaaradihii ku yaalay kenya iyo nairobi saameyn bay ku yeelanaysa marka saasuu xogtaa sirdoon wadamada ku yaala geeska afrika ama bariga afrika lagu wargelino lahaa xidhiirkaasaa jira waa inaad ka warhaysaan xidhiidhada hoose dhex maraya inaad ku warhaysaan sababtay ula gelayaan waxay ahayd maraakiibtii ciriiri bay ka saareen xuutiyiintu badi caseen marka badi caseen bay ka saareen maraakiibtu waxay u isku soo riixi doonaan dhanka indian oceanka maraakiibtii markay xuutiyiintu soo riixaan ay waxay doonayaan shabaabku xidhiir ka dhexeeya iyaguna xilqaa kaga soo dhuftaan marka maraakiibtu inay dhaafin ay u dhexeeyaanba shabaabka iyo xuutiyiinta xuutiyiintu markay halkaa kasoo riixaan indian oceanka tagaan shabaabkii baa kaga sii horeeya shabaabkuna halkaa kasoo dhuftaan oo ay gantaalaha kasoo riixaan waxa ay qabsadaana madax furasho laga wada qaado lacag laga dhaqaale ahaan laga sameeyo marka waa arrin khatar leh waa arrin khatar sii gelinaya xasiloonida daradii ka taa markii horeba ka yara jirtay geeska waa arrin saameynteeda loo maraykanku si mukhaabaraadka uga sheegaya dalalka mandaqada ku yaala waa inay arrinkaa ka feejignaadaan bal xiriirka tooska ee dhex maray al-shabaabka iyo xuutiyiinta warbixintii ay markii lotala sheegaynay qodobadiiba waxay ka mid ahay oo wargeysku sheegaya
إن إيران أي كلاه وكلاه هذا إيران كلاه هذا وفتي جا رسوسارو أي لهين حوتيين تبع هذا الشيء تان إن كان غضان هشيسكي نحمري يجي الشباب كان غضان مركب حلا السويدية حوتيين تبع أكبر طعنة حسي إيران وجاي مرة أوران طعنة سوور جيسكو قريه حتى يجيرنا الشباب ميال الدولة محي يقول شروط لفتي جا حوتيين تبع طعنة هذه هشيسكي كان غضان الشباب كيلا جلها وما سومار يشروط كحر طعنة يجي لفتي جا مركز أريمة هاسوك اللي هو أريمة هذا منطقة كوسوب ولي بالكيدي والبحر كيدي أنا له لدوني أنا سومال هنا أنا قلت كيد السامين بينو بي أنا له منطقة دي بنكون على بدي بين كل على بدي عصير لك هنا إنه أما قاعن كابر برا حلا إذا أما قاعن كعد ماله وماله ده بدو هو يسكسو الحكي الجريء كقول كل تين بالغيابة هذا هي ماله حد حيا عن أنا قلت كيد لدوني إن هيدا هنا أمريكا arimaha noocaas oo ka daraasay lagu sameeyo wadamada gobolka iyo hay'adaha galbeedka mukhaabaraad koodina lala kaashado inta ugu dambeysa barnaamijkeena ku soo gabagabeynayna maxaad oranays waxaan oran lahaa in kulli markasta xaaladahan de in geeskeena ku deganahay maadaama uu ku yaalo meel xasaasi ah siyaasad ahaan la weeyahay meelaha adduunka wax dhex gooya ilaahay wuxuu dejiyay ta meelaha ugu fiican ee Soomaaliya Indian Ocean ku taala Indian Ocean ku maaha meel jangoysi siyaasad arimadeed bad caasi indian oo shaandir isbarbardhigo iyo ma siyaasad jangoysi siyaasad waxa jangoysa bad caas iyo badweynta iyo gacanka cadmeenay degan meeshii deganay way ka saameen badan tahay meeshii Soomaaliya degantay siyaasad ahaan ma leeyo oo meel aad loo daneynayo oo meel qowdu ku tartamayaan oo meel khayraad leh oo meel baabul madab ku yaalo oo meel qowdaha diido dhan soo yeegaya meeshaas uu lahayn dadji marka waxa la doonayaa dadka inaynu naga laftigeenu wax la qaybsano iskaashiga mudaqada ka socda aynu wax ku yeelano ayna noqon aamusnaayaal iska aamusnaada oo jilayaashu agteena iyagu ay ku finka ku ciyaaraan dabeytay wixii reaction ay wixii iyagu ay sameeyaan dabeytayna inuu soo gaano dhibanayaal u noqono ma aheyn wixii mudaqada ka taagan amni ahaan inay ka qayb qaadano dhaqaale ahaan horumar ahaan wixii saameen ee mudaqada ku lahana wadamada geeska inuu la kaashan iyo wadamada iniga awooda badan leh inuu la kaashan si inaga naftigeen xasiloonideeni daleedna taasi ku xirantahay jiritaankeena Soomaalinaanimada waxa ku xirantahay mandaqada oo xasiloonaan noqoto dalka mid mandaqada haddu xasiloon dara ku dhacana amnigeena guud ee inaga Soomaali ahaan saameyn bay ku yeelanaysaa hadii ku soo gaar weydana xaqiiqada ku kulatooyin quxunti in ku soo gaaraan baa laga yaaba marka waa la isku wada xiran yahay oo asisrada isku wada xiran inaga naftigeenu wacyi ahaan dadkeenu ha ahaadaan gudaheena reer Soomaaliland ahaan dadku ha isku duubnaadaan dadku ha isku duubnaadaan muhaafad iyo mucaarad baa la isku xinaan arrimaha noocan oo kale wax lagaga baxaa isku duubni waa lagaga baxaya tafaraaro kelinimo keli soconimo lagama bixi karo waxa weeyaan dalku weynu dhinac wada socdaa aanu kala socon isku aragti noqdaa danta qaranka laga wada shaqeeya danta qaranka marka laga wada shaqeeyo meesha waxa ka baxaysa dantaydi waxa ka baxaysa dantay xisbiga waxa ka baxaysa dantay qofka ku ximeeyay marka dalku meel buu jahaysanay waana adkaanay saacadu guun oo daldaloola iyo meel uu ka soo gala waa helo marka soo dalku isku ximaado gudihiisuna waxa adkaanay saameynta cadaw ku yeesh marka soo dalkay dadkeenu ay kala furfurnaana waxa fudaanaysa saameynta cadaw ku yeelanayo dad isaga u shaqeeya oo aragtiisa ku shaqeeyo cadaw ka dhex samaysanaya marka khayr badan oo rajeynaya dad mahadsan tahay aqoonyahan Axmed Xuseen Ibraahin oo igala qayb qaadanaya barnaamijka xogsiday oo aan diirada ku saareynay arrimaha ku aadan heshiiska Soomaaliya iyo Iran oo aanu qodobo dhowr kaga soo qaadanay. Axmed, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aad na siisay. Dawdayaal, anigu Xamse Xayde ee idinla socodsiinaya dhinaca kamaradan waxay igala qayb qaatay Injineer Cabdiraxmaan Gaciir iyo farsamada Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiina dhammaantiintan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono. Waxaan ku dhaafiyaa sidaa iyo nabadgelyo ammaan Allah. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121